saawlo socotay madamaad waa daawanaysay idinkoo aan la joogteen markhaati baad nagala ahaydeen. Hortabinta koowaad oo la siiyey barnaamijka mataqaana uu soo hordhigay warbixintii boqolkii beri oo runtii aan boqol salam la dhihi karo oo wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya roble uu keenay golaha mataqaana shacabka soomaaliyeed waxay tahay first of its kind, waxaa ugu yiraa qalaad wixii ugu horreeya noocaasoo kaleetaa ra-iisul wasaare keena boqol maalin annaga dowladda aan kusoo jirnay xataa maysan naga suurtagelin inaan ma sheegi jirnay barnaamijkaan ka samayn jirnay laakiin sida maanta chinaska u soo gudbiyey ama u keenay ama u soo qubiyey horey umaysan dhicin. Taa waxay muujinaysaa tafaasiisha cad ee laga bixiyey waxqabadkii boqolkaas maalin oo weli cariiriga ah oo lagu jiray shirar muhiima oo looga hadlaayay mataqaana masiirka ummadda soomaaliyeed iyo doorashada xilligeeda lagu jiro oo laga shaqaynayo. Wasaaraha wuxuu caddeeyey in ay iskugu geeyeen xooggooda amniga, arrimaha bulshada, dibuliska dalka iyo doorashooyinka. Waana garan kartaa marka in gobolladii uu soo maro oo dhan uu kala hadlaayey si loo horumarin lahaa loogana gaari lahaa doorasho ummadda soomaaliyeed u dhacda oo si nabada oo wadajir ah oo walaaltinimaha oo wada ogola inay uga dhacdo. Wax walba oo jira laakiin haddana wada dhabcada say u kala sarreeyeen baa loo kala qaadaa. Prime Minister maanta wuxuu caddeeyey in barnaamijkaas uu mar walba uu hortubintiisa leeyahay uu leeyahay muhiimaddiisa gaarka ah ee laga maarmaana tahay in aysan waddanka noqonin meel firaaq ah oo ay doorasho ka dhicin wayna ka dhacaysaa wiil haddii la raalli ka noqdo wasaaraddii golihiisa wasiiradana way ka shaqaynayaan wuuna ku oversightkeedii uu meel marinayay macnihii korjoogteynta oo uu ku lahaa wasiir walbaba iyo shaqo walba iyo hol walba uu qabanayay uu meel marinayay. Warfaafinta ama warbaahinta dalka iyo wariyaashiina gaarka umarayn maayo inay cunaqabateen haba yaraatid hayso umarayn maayo mana jirto mana dhicin inta dowladda maxamed cabdullahi farmaajo ee timid cunaqabateen la kor saaray wasaaradda mataqaana warfaafinta laskuma dhaho keliya tan qaranka ay leedahay. Qolo kasta oo warbaahinta ka shaqayso o dhan waad aragteen social media waa maftuux waa open, qof walba mataqaana u yahay mataqaana inuu u furan yahay, qof walba u madax bannaan yahay, qof walba ayuu siinaya opportunity-ga inuu ka hadlo dalka. Markee mararka qaarkood mucaaradka constructive-ka wax u dhisaa mar hadduu wax dhisaayana waxaa fiican in mataqaan barnaamijkiisa la qaato sida ay tahay loo qaato wayna qaataa dowladda. Mar hadday qaadanaysana waxaan u aragnaa inuu yahay constructive mataqaana dialog oo furan oo laga maarmaan ay tahay in la meel mariyo.